waxaa xariga laga jaray xabsi laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kalena ah, xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dhammaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo xariga ka jiray xabsigan weyn waxaa ku welinayay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dowlad goboleedkaasi qaar ka mid ah. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo xarig jirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baahi weyn oo dhinaca xabsiyada ah ay ka jirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana uu sheegay in xabsiga ciidanka asluubta uu yahay mid uu qofka maxbuuska ah ku baranayo diinta iyo dhaqanka suuban. Runtii nin kasta oo reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo wuu ogyahay inay jirto baahida ugu horeyso oo xabsi. Xabsiga wuxuu bisan yahay markay ugu yar tahay 50 sano. Nin kasta oo reer Baydhabana waa ogyahay dareenka iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istaraatiiji ahaan meesha ugu bisan yahay. Waxaa loogu talagalay walaalkii adduunyada ay fadhnayd oo dhibaatada ay yareen oo guriga uu yaraa oo waxaana masiibo hadda jirta aysan jirin, yaa loogu talagalay dad yar ay dembi galaan lagu xiro iyo ahaan jirta ayaa loogu talagalay. Hadda dad dembigii iyo dhibkii iyo masiibadii tirada ka badantay marka asaga oo guriga muujiye kara badan leh dib badan ma jiri jirin, qarax ma jiri jirin, shabaab ma jiri jirin, tuugadan iyo imaamaantan tirada badan iyo qaadocdareenka ma jiri jirin. Waxaasoo dhan oo soo kormay darteeda iyo waxay u baahan tahay in xabsi kaas ka wey loo helo. Marka farxad iyo sharaf ay noo tahay baahintaag meelaynahay in xabsigan saan u quruxda badan la dhiso amarkiisana la dhammaystiro. Sidaasoo kale maxbuuska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa asluubtoodu bixiyey waa meelaha markii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay waxaa la suubiyey xarumo la yidhaahda Qadcelin oo dadka diinta lagu baro oo lagu haayo balwada loogu ilaaliyo. Waa sidii oo kale waa shaqadii asluubta ay lahayd ee hayaan Qadcelinta iyo culimada furatay meesha. Xabsiga waxaa loogu talagalay ninka inaan lagu dhaqaaqin oo lagu dhibin dhaqaaqa ay ku firnaato inuu uu xorriyadiisa u waayo laakiinse uu helo faa'iido ka tira badan. Cumar Guxuur, Baahinta City.